السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كولانتي واناكسن اخيارتنا داوان اسا ايدي الكيم با ميل كستو جوكتان كسور دوادا مركلة يو متكم دا برنامش دا ندي وكوكو ترقلني مانتا او اسنينا وبرنامش كي نيهابي نمو وبرنامش كي نكسو اروري نو معلومات كا وراركي او وينا اي مانتا دعي تاريخ دو واسقالي لباتن كا بيشة جنايو سند كا لباكن ايو افري لباتن هدبا قضبا مهيما ايان برامش كا عاوا ايدي كو وحيا وحا كم دا قضبا داس واطا استداء مغليسان عاوا مركلة ايا تلابيب وحا لغرش اي قنتالو اي سوري ديان كوحا فلسطينية تقار هانكا تائب القصام هدبا بقول ايو طور ايو طبان مالموت ايا دقال كو سعودا ددك اسرائيل اما يهود ويا بيهين ciidan kooda hawsha uu ka qabanayo halkaas iyo sida ay wali awood u leeyihiin qasaam hadaba waxaan idin hayaa warbixino ku saabsan arintaas hadaba qodobadaasi iyo waxa shoo kale aan idin hayaa kooxda ka taaibul qasaam oo video cusub soo bandhigtay caawa iyadoo nagta ku haysa ciidanka Israa'il marka ugu horeysa waxaynu ku bilaabaynaa كتائب القسام ايا شاكتي اني وارر علوشكو قادين عاوة مغالة تلابيب ايا حرونتا اسرائيل وحانا لغو واراري هالكاس جانتارو كالدوان ومركا روب كاللوغا ديگي هالكاس انكستو ورباهينتا اسرائيل اي شاكيان ان جانتاراها سيقار بدانو كميدا اي كهورتاقين جانتاراها كهورتاقا هادانا ورياش وحيسو شاكيان ان قدها مغالة لغمغلي qaraxyo iyo waliba illa arkay saameynta amarreedka gantaalaha ay ku yeesheen meelahi ay ku dhaceen hadaba xilligi magribka ay qoraxdu sii dhacaysay jawiga magaalada waxa uu ahaa sidan waatay mar qura ayaa dadku aad u kala carareen markii la maqlo dhawaaqa digniinta ee baxaya ee ah iska jira waa la isku yimid ayaa dadku kala cararayaan waxa soo kale la arkayay meelahi burburka uu gaarsiiyay gantaalaha si qaar ka mid ah ay ku dhaceen inkastoo wali tafaasiil dheeraada aan laga haynin Israa'il dhankeeda hadaba qasaab waxay sheegtay in weeraradaasi ay ku tuqaysay caawa maghribnimadii magaalada Tel Aviv ee xarunta Israa'il hadaba dad badan waxay isweydiinayaan gantaalahan wali awooda leh ee ay ridayaan qasaam hadda waxa leeyahay talaabiib ay duqeeyaan muddo 4 week ama bil ku dhow ayaa ugu dambeysay hadda caawa markale ayay soo bilaabeen inay maaratay nagta ka geliyaan waxa leeyahay marka sidii hore gantaalaha way yar yaraysanayaan mar walba waxay muujinayaan awoodooda inay joogto inay wax garaaci karaan maadaama hadda ay bil u dhaxaysay inkastoo maalmihii la soo dhaafay ay magaalooyin kale duqeynayeen oo gantaalaha ay wadeen haddana talaabiib ayaa waxaa leeyahay 4 toddobaad ama bil ayaa ugu dambeysay in la duqeeyo marka caawa ayaa dib loo cusboonaysiiyey marka dad badan waxay isweydiinayaan sababta hawshan ay u socoto maxayd maxaa ku soo beegay caawa gantaalahan maxay u soo rideen gantaalahan waxay u soo rideen ninka wasiirka gaashaaniga ah ayaa shir jaraa'id inta qabtay ayuu wuxuu yiri nimankii xamaas aasaasan yeelnay rubuc ka mid ah ciidankooda waa dilnay waa tabar dareeyeen waa eber mar dhow gacmaha iyagoo taagayaa la arkaa wiil marka uu sii dhameynayo hadalka ayaa waxa leeyahay wariyashu waxay leeyihiin waxaad moodaa inay la shaqeynayaan dad goobta jooga markaasay waxay yiraahdeen annagu haddii aan nalaysay oo tabarteenu ay baaba'day waa kan talaabiib aan dul taagannahay nagtaa ku haynaa marka hawshu marka halkaasay ka socotaa oo si fiican ba caawa ay u garaaceenaya leeyahay magaalada Tel Aviv hadaba wixii warar oo dheeraada oo ka soo kordha arimahan waxaan idinkula socodsiin doonaa barnaamijadeena hadii ay bal wax ka soo kordhaan waayay dhanka kale marka waxaan ka hadlaynaa shalay waxa dhacay shir saan iskula soconnay oo aan idin soo gudbinay magaalada Paris waxaa ka dhacay shir looga hadlayay arinta maxaabiis israafsashada Israa'il iyo maaragtay Hamas waxaana goob joog ahaa madax ka socotay Masar iyo Qatar iyo Mareykanka iyo Israa'il 4 wadana joogtay inkastoo Qatar
iyo masar warar aysan soo faafinin oo aysan ka hadlin wixii meesha ka dhacay. Haddana waxaa durbaba war bilaabay dhinaca yuhuudda. Xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil waxay yidhaahdeen wixii ka dhacay Baariis horumar wanaagsanaa la gaaray, sidii maxaabiista la isu dhaafsan lahaa. Warbaahinta cibriga ama yuhuudda badankoodu waxay ka hadlayaan in natiijooyin wanaagsan shirkii sharci ka soo baxeen, waxayna ka hadlayaan muddo laba bilood ah in lagu heshiinayo xabad joojin in la sameeyo, maxaabiista la isdhaafsado, kadibna dagaalkii lagu laabto. Waxaasoo dhan marka way socdeen, waxaa la raadinayay marka reactionka ama falcelinta Xamaas, maadaama yuhuuddi iyo Xamaas ay ishayaan. Yuhuuddi ay faanayaan oo ay leeyihiin heshiisaa la gaaray, Xamaas way tanaasuleen, waa kaas ay leeyihiin meediyooda. Haddaba marka Aljaziira marka ka hadashay sheekadan goor dhoweyd, waxay soo xiganaysaa marka mas-uuliyiin sare oo ka tirsan Xamaas. Haddaba telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay Israa'iil waxay sheegtay in laysweydaarsanayo maxaabiis, laakiin Xamaas waxa ay arrintani ku xireen in heshiis la gaaro, dagaalka inuu dhammaado oo Israa'iil dagaalka ay joojiso. Marka meesha waxaa ka cad in ay weli Xamaas ku adag tahay mowqifkeedii ahaaday maxaabiista wareejiso maxaa u soo haraya. Haddaba Aljaziira waxay leedahay waxay sheegeen dhaqdhaqaaqa Xamaas sii daynta dadka la haysto iyagoo ka hadlaya in arrintani ay ku xiran tahay in marka hore dagaalka cadowtinimada Israa'iil ay ku hayso Gaza la soo gabagabeeyo, dhammaan ciidanka gumaystaha ee halkaa joogana ay baxaan, marka dagaalka in la joojiyo, ciidankoodana qaataan, kadibba wax la sii dayn karaa. Marka waxa meelaha la wadwado wax ka jira ma jiraan uu leeyahay. Haddaba ninka mas-uulka Jaziira soo xiganaysa waxaa yidhaahdaa Sami Abu Zahri, waa mas-uulka u qaabilsan siyaasadda arrimaha dibadda ururka Xamaas, wuxuuna warkan siiyey wakaaladda wararka ee Reuters. Haddaba waxaa la leeyahay guul laga gaaro shirka Baariis waxay ku xiran tahay, ayay leeyihiin qolooyinkan Xamaas, in marka hore ay laga jawaabo arrinta ah in la joojiyo dhammaan falalka cadowtinimada ee Gaza lagu hayo. Israa'iil waxa ay sugaysaa in loo sii daayo 136 laga haysto maxaabiis oo Gaza ku xiran. Falastiiniyiintana waxay doonayaan Xamaas waayaane in iyana la sii daayo dhammaan maxaabiista xabsiyada Israa'iil ku jirta oo tiradoodu ay gaarayso 8,800. Marka waa kaas. Nimankana meeshaasay taaganyihiin, nimankana halkaanay joogaan. Waxa oo marka maalmahan qararacda la waday iyo heshiisaa la gaari rabaa iyo bug waayay leeyihiin. Ninkan mas-uulka wuxuu leeyahay wax ka jira ma jiraan, Xamaas waxba iskama bedelin. Annaga hadafkeenu haddii qof kasta uu ogyahay mogtay, qof duqoora ma jiro. Haddii maxaabiista lagaa kaxaysto laba biloodaa sheegtay, shan bilood xabad meel lagugu ridaayo lagu dhaho, shan bilood kadib nimankiio intii ka awood badan isu soo habeeyey oo waxay u turayaan jirin, hadda ayay nagta ku kaa gelinayaan. Marka yaa doqona Xamaas ma iyagaa doqomiina? Marka waxay leeyihiin annagu waxaas waa la soconaa. Marka annagu shuruudeennii waxa waaye dagaalka oo dhan oo la joojiyo, ciidankiina oo aad qaadataan, kadibaan maxaabiistayn karnaa. Damaanad qaad caalamiya la helo weliba inaad mar kale nagu soo shaqo jaamin oo aad dagaal nagu soo qaadin. Marka qodobkaas isaguna aad buu u xiiso lahaa, halkaasaa kaga gudbaynaa. Qodobka ugu dambeeya ee barnaamijka aan rabaa inaan idinkula socodsiiyo wuxuu yahay kooxda Kataa'ibul Qasaam ayaa waxay soo dhigtay video caawa. Runtii waa video cajiiba. Khan Yunis waa mar kale video ka imaanaya. Waa maalmahan meesha lagu helay waa dhibakan maaragtay yuhuudda nagta looga geliyey. Videogan marka wuxuu na tusinayaa sidii caadada ahay taangiyadiyo la gubayo, askartiyo la laynayo, miina loo dhigayo, alyaasiin dhagaha looga garaacayo oo nagta lagu hayo. Marka videogan marka waxay leeyihiin saacadihii lasoo dhaafay wixii aanu ku baabi'inay Khan Yunis waaye. Waana ziyaaro fiican ee ogaada. Ziyaaradaas marka way badan tahay, waqtigeedu waa dheer yahay. Marka caawa ziyaaradaasa soo ziyaaranaysaan, si fiicana usoo maaratay usoo bunaysanaysaan. Marka markii haddee ziyaaradu soo dhammaato baa soo maraysaan sidii caadada ahayd ustaadka, waa soo ziyaaranay meeshii, waa soo aragnay wixii meesha ka dhacay.
مركا الشيخ أبو عبيدة يرجي سيوحي أي مركا ماشكو هايان بل أنسو زيارنو دادك نوغو عصوب نحو شيغنا زياردو وماشا كومنتسكو واللنكي صوردو جدولنو هالكا شو ماشي دقال كيو صعودة أو نكتل اسكو هايو آن هالكا كسو قد بنين انتا عن مركا لبرامش كلا مدكو كل ما ينو أخياري واتكو باسنتين سيدا عاد برامش هذا والله قريسان وشير قريسان وعشوك الذي كجمعت علينا يا سيدا مر والباء أتبرام شذا وقرب تاجنتين وأتكم من تجا مفري معه أسوأ قرطان أتبان ذي كجمعت علينا يا هذا نوع صوت سبسكرايب سار يوتيوب هذا نوع صوت فيسبوك أنا فلو قريت على مركز البرامج كلام إذا كل ما ينو أخياري ملك استوى توكتان نبتقليه.